وحاسي هب سمي إنه جوسو حرمي شروينه مالجش جا جبل كسول مجال الله سبحانه إمام الكأس سي خاطبه وحان إلهي كم هذين إن إنه نجو هب سي هب سمي سي هب سمي له نجو بلا مي سي هب سمي أهنا نجو دم هذه وحان مدة سومالي دو شيء جيا إن سيدي جمع ستدي يدتك أقوي هندرها كسوق يبكل شركا أي وشيء جن إن أي فرصة أي أنو سيف عن لوس ودوين أي فرصة أي وتهاي عيد كستو سومالي أما أن سومالي هين إن لوس ودوين أيو أي نمال قشدان قام فرن كما ملهان ومركي جوه رسي تاريخ ذا شير نوع عنو كلي وكدعه ديجان ذا وحنوم هذا علينا إن مرتصور كي أما دتك كسوق يبكل سواء تشيبي عسومات يعني عسوني سيدا شرفت له سواء تشيبين وانو ما هاد علينا هديهم أقويهنو هديهم بنجيو هديهم جناستو هديهم برشدة قيبي ذكر دون هو سو ملف فوق فوق كليمي هدي تايكينيا إثيوبيا دولة هدرس كانوا هاي سومالي قيبي ذكر دون وحان الله يكون هذا لنا إن شركة سكسو جو جوي سي نبت جليا قبل هذا دت كسيدا سيدا سيدا لو دوكسوي هاي gobollada dan waxa laga sheegi jiray oo inta badan lagu laga sheegi jiray inay yihiin gobollo aan xasilooneyn nabadgelyo aanay oolin cidi aanay tagi karin dispute lagu sheegi jiray shirkana wuxuu noqday shirkii ugu horeeyay ee beeniya ama we prove them wrong dadkii nooca ahaa ee lahaa gobolkani lama iimaan karo nabadna ma aha lama maalgashan karo waxaan ku soo dhaweynaynaa cid kasta oo Soomaaliyeed gacmo furan baan u soo dhaweynaynaa waxaan leenahay ku soo dhawaana gobolkiini aan cidna laga sheeganaynin doonaynaa in cid kasta oo Soomaali si equally ah ay u maalgashato ay u degto horumarka iyo midnimada Soomaaliyeed ay qayb ka noqoto waxaan mahadnaa Ilaahay inuu ku mahadinayna in goboladani ay noqonayaan gobolka kaliya ee isku xireya Soomaali midnimadeeda iyo jiritaankeeda dhammaan waxaan u mahadcelinayaa dadkii mar labaad ka soo qayb galay waxaan leeyahay waad bay u mahadsan yihiin sidii wasiirku mar dhaweeyti ka wasiirkayga dhigayga ahay qorsheynta uu ka dhawaajiyay shirkani ma noqonayo kii ugu dambeeyay ama kii ay ka qabsoomo goboladan wuxuu noqonayaa shir annual ah ama sanadla ah haddaanay kaba soo horeyno sida aan hadda wararka ku helayo diasporadii Soomaalida kala duwan ee qurbaha ku noolay waxay rajaynayaan inay qabtaan xilliyada ugu horeysay waqti uu helaan in shirkan mar labaad la qabto noocan oo kale ah Ilaahay baan ku mahadinaynaa waxaan leenahay Soomaali ku soo dhawaada dal laba arrimood buu shirkani u noqonayaa midnimo waa midnimadii Soomaaliyeed oo halka aan u malaynayo fursada kaliya ee aynu maanta Soomaali haysataa waa goboladan nabadgelyadooda midnimadooda iyo sidii loo dardargelin lahaa horumarkooda taasoo aynu kaga faa'iideysano in Soomaali midoodo kalabaad waxay noqonaysaa in hadalkii ahaa dalkani inaanu nabad ahayn uu noqday arrin proof ah wadankani inuu nabad yahay laakiin ummada kale oo gacmo kale oo shisheeyay gacantooda ku jirin iyagu abuurayeen dhacdooyin ka dhacay hadday noqoto dil hadday noqoto violence ka dhacay dhibaatooyinka lagu hayay maanta way ka gudubtay waxay u baahan tahay midnimo waxay u baahan tahay horumar waxay u baahan tahay in sidii horumarka iyo dhaqaalaha iyo kobcinta dhaqaalaha looga midoobi lahaa waxaan rajaynayaa in shirkani noqonayo shirki kaliya ee mideeyay Soomaali Soomaalina oo dhan isugu wada timi aad baad u mahadsantihiin waxaan leenahay soo dhawaada shirkan shirka ku xigana waanu idinla soo wadaagi doonaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.